gabadhan aadka u yar ee aadka u quruxda badan leh guriga ay degan yihiin ninkii ka kireeyay ayaa si xaqdarro ah oo fool xun u dilay una kufsaday naftana u dhaafiyay kufsiyaduna way kala duwan yihiin qofku markuu yar yahay iyo qofku markuu weyn yahay isku mid maaha marka kufsigani waa kufsigii iigu la yaabka badnaa intaan noolaa oo dhan gabadhan yar hooyadeed hospitaal ayay ka shaqayn jirtay waadan ogtihiin baan u malaynayaa dadka guryaha kaa kireeya waashmaanada bannaanka guryaha ilaaliya dadka jaarkiina ah weligaa uga baqi maysid ama isdhihi maysid gabadhaada kaa kufsanayaan ama wax khaldan bay kugu samaynayaan maalin maalmaha ka mid ah hooyadan shaqadeeda iska aaday iyadoo oo ka tegaysa gabadheedii aadka u da'da yarayd oo isla dee gurigay joogtaa waxna kuma dhacayaan wayna ku caafimaad qabtaa insha Allah waan u soo laaban doontaa sheekadan haddaad si fiican u dhageysatid ama hooyo ahaw ama aabba ahaw u ogolaan maysid gabadhaada yar intuu ninu imaado inuu kor u qaado uu ku yiraahdo alla gabar qurux badan baa tahay sababtoo ah arrintan dhanba waxaasaa bilaabay oo macnaha ninkaani maadaamuu yahay ninkii guriga ka kireeyey dee hooyadan umayna malaynayinba inuu gabadha damcaayo kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii inuu gabadhan aadka u yar ee macnaha bahaayinka ah ee waxba aanan kala gerinayn uu damco maadaama uu ninkaani yahay nin guriga iska leh wuu yaqaanay gabadhan xilliga ay shaqada tagto xilliga ay ku soo laabato iyo in ay gabadha guriga kaga tagto kadib gabadhii yareed wuu kufsaday markuu kufsaday ayuu arkay in uu dhiig ka kala joogsan laayahay wuxuu sameeyey gabadhii jirkuu ka mayray dhar kale u geliyey haddana wuxuu arkay in uu weli dhiiggii ka joogsan laayahay markaas buu go'aan qaatay degdeg ah go'aankaasoo ah gabadhaan naftaba dhaafi gacanuu u qaaday ugu dambayntiina gabadha noloshuu dhaafiyeyba kadib hooyadan markay ogaatay oo isku dayday inay dhakhtarkii tagtana waxay aragtay qof walba oo ooynaya dhakhtarkii kii wax nadiifinayay kii wax ilaalinayay neersigii dhammaantood bay ooynayaan erey aad u la yaab badanna way dhahday ereygaasoo ah gabadhaydii ayaan rabaa inaan arko waxaa lagu yidhi gabadhaadii halkan bay joogtaa laakiinse naf kuma jirto oo way geeriyootay markaa dhibta ugu weyn ayaa ah ninka dhibaatadaa sameeyey 25 sana lagu xukumay lawyer aad u fiican oo haystaa marka dadkii ayaa kacay oo leh qalad waaya nin gabar yar oo macnaha waxba aanan kala garanayn kufsaday oo haddana nolosha dhaafiyey in 25 sana lagu xukumo ama hal la dilo ama weligii meesha ku dhamaysto sababtoo ah hadhow markuu soo baxo shaqada uu sii wadi doonaa oo macnaha dad badan ayuu kufsan doonaa marka ninkaas waa in la dilaa ama uu meesha ku dhamaystaa intuu nool yahay oo dhan arrinta Afrika ka dhacday gaar ahaan Ethiopia marka fadlan haddii aad caruur dhashay caruurtaada ka warhay caruurtu badanaa ma hadasho haddii la dilo waa la dilay ma dhahayaan haddii wax walba lagu sameeyo waxaas lagu sameeyo ma dhahayaan ee caruurtiina ka warhaya sababta waxa laga yaabaa adu caruurta inaad ka ilaalisid nin tuuga laakiinse ka dukaanka iibiye jaarkiina ah ka caadi gurigiina u degan ninka gurigiina ilaaliya ninka guriga kaa kireeyay dadkaas waa dadka loo baahan yahay in la iska ilaaliyo sababtoo ah dadkaas ayaa information badan haysta oo garanaya xilligaad guriga ka baxdid waxa aad qabatid xilligaad ku soo laabatid iyo wax walba adiga kugu saabsan marka dadka ku dhow ee diigaaga ahayn ka ilaasha caruurtaada ugu dambayntiina hooyadan waxay dhahday gabadhayda si ay nooshaho kale ayaan magaceeda ugu yeeriyay markii lagu dhahay gabadhaada waxba ku dhacay